gobolada dhexe ka yimid oo qiyaali iyo beenbeen ugu dul noolaada dib dambe takismaayo waa soo dhammaatay darmaa adeerkay baa ku keenay. Adeerkay baa hadda jooga meesha. Hadduu adeerkay anigu i keenay oo anigu gaari qaxootiya caanaboore u keenay, adeerkay oo tuuteysan yaa kismaayo jooga saaka. Wallaahi inaanu beenahayn. Adeerkay oo tuuteysan oo 10,000 oo wiil oo wada midoobayaale ay garab joogaan baa meenta kismaayo ku sugan. Orodo adeerkaa adeerkaa yaa adeerkay baa gaari kuu keenay. Adeerkay baa gaaridii ku keenay. Adeerkay gaarigiisi soo qaata oo kaalay nagu raro marka. Taadeerkin gaarigiisi soo qaataan kaalay nagu raro oo naga rara oo meesha naga keenteen nagu rara. Ayar meesha suulaha ugu beeray qarnigii qarni gaalimadow baa ka xoreystay halkaasaa ku noolay ku noolaan doonaa cashuurtana kaa qaadaya waana ballan weyn cashuurta kaa qaaday waa shardi arrintaa la weyn garash mawaad ku noolaan amaad ka guuraysa goolada dhexaad ku noqonaysa wax qiiqa dhabta wallahi ina been wax lagu qarqarayo iyo wax lagu dhadhoobayo iyo wax lagu malmalaasayo iyo wax lagu shukulaateerayo iyo wax ma jirto afwaakan may lagu caamee aad iyo aad horeyad baad islaamiya soo dhawaada maasha allah waa laandheeri laandheer u dhalay ee saddexda lugood ku taagnaa ee ilaahay laandheeraha ka dhigo